بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم سودو هذا كسودو هذا أقاطير سكول في إنجليش وحن على بالك أن دين صديقنا عشرة إنجليش وطيعنا عشرة أمانت أنقاذنا إننا وعشر في كابولري أما إرياء وككوان إلا كنتن إري إن شاء الله الكين إياد وغبوغن دونتان فضلا هذه أي تاي بوغشة هذه كوبات أما أي تاي مركي كوبوه الرئيسي وحد سارتا سبسكرايب إن شاء الله hadii aad hore noogu xirnayna insha Allah laag ta saar inta kadib casharka waxa ugu horeeya hail alugu dhawaaqaya hail waxa lahaa waa baraf dhagaxa macna hail Allah hail haze aku yaga haze hazena waxa laga wadaa ciiro ayaa lahaa haze alugu dhawaaqaya heaven waa samada Allah ama cirka Allah heaven hot kulul waa hot maxaa waay waa kulul humid waxa lahaa huurka ama qoyan huur leh ama qoyaan leh macna ayaa la humid macna sidaas la qoda hurricane waa duufaan ice waa baraf ice waa barafeed macna lightning maxaa lahaa waa onkodka roobka macna sorry lightning waxaa la biriqda macna ama hilaaca la lightning okay waxaa ku xiga misty maxaa waa ciyaaryaamo misty waa ciyaaryaamo mostina waa qoyan mosty waa qoyan offshore windy waa dabaysha dhanka eastiga ama bariga ka timaada la offshore windy onshore windina waa midda south ka timaada ama dhanka koonfur ka imaada macna rain waa roob rainfall waa xilli roobaad macna rainfall maxaa waa xilli roobaad rainwash waa roobka yar macna rainwash maxaa waa roobka yar loo yaqaan rainwash waa roob yar rain waxaa ku xiga shower maxaa waa roobka asagana sidoo kale yar oo shuuxa macna tartiib u daay sky cirka Allah ama samada sky sleet aa ku xiga sleet waa roob baraf leh macna slit waxaa ku xiga slash waa baraf yar asagana waa qayb baraf ala slash snow waa barafka cirka kasoo daaya waxaa loo yaqaan asagana snow steam waa uumi steam waxaa laga wadaa waa uumi bixid steam waxaa ku xiga storm waa duufaan storm hawaay waa duufaan staffy waa cabursan okay saltry kulul oo ceeryaamaha macnaha ceeryaamada xilliga kulalkaana imaada jirtaa waxaa loo yaqaanaa staffy macnaha saltry loo yaqaanaa waxaa ku xigo isweltering waxaa waaye kulayl leh macnaha isweltery high temperature waa heerkulka macnaha heerkulka hawada waxaa loo yaqaanaa temperature heerkulka hawada thermometerna maxaa lahaa thermometer waxaa loo yaqaanaa waa heerkul beega ayaa lahaa thunder waa gugaca ama onkodka roobka ayaa waxa loo yaqaanaa thunderstorm waa duufaan gugac maana okay waxaa ku xigo thunderbolt biriqdaa loo yaqaanaa biriq viber waxaa waaye waa uumi hay warm diiran waa warm diiran weather waa cimilada lahaa weather maxaa lahaa cimilada qoraxda macnaha ama cimila qoraxeedka la weather forecastina waxaa waaye waa saadaasha hawada ama saadaasha cimilada weather forecast wet maxaa laga wadaa qoyaan leh wet waa qoyan ama qoyaan leh hay waxaa ku xigo wild windy maxaa la wild windy waxaa la meermeerto siiba dabeyl macnaha waa dabeyl magaceeda loo windina waa dabeysha caadiga windi maxaa waaye waa dabeysha caadiga waxaa ku xiga bay waxaa la gacan biyood bay food bathna waa marin lugeed macnaha wadada yaroo dadka ay maraan yaala food bath forest kayn ama duur ayaa loo yaqaanaa forest golf waxaa la golf maxaa waaye sidoo kale waa gacan macnaha gacan biyood ma maqla jirin oo sidaasoo kale golf la heel waa buur yar macnaha heel waa buurta yaraa lahaa heel lock
هيل لوغنا waxaa la aydana sidoo kale waa buur yar macna heel waa buurta weyn ta caadiga ah ayaa heel loga buurta yar loo yaqaan marka insha Allah cashir kalkaas iyo noogay gahay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh